qarax loo adeegsaday gaari walxaha qarax laga soo buuxiyay goor dhoweed ka dhacay iskooska sayidka ee magaalada Muqdisho. Qaraxan ayaa lala eegtay barkaan turul ee ku sugnay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, iyagoo goob joogalay sheegay in gaarigaas qarxiyay eryaniya ciidamo ka tirsan dowladda. Goobta gaarigu ku qaraxay xilligaasi waxaa ku sugnay gaadiid badan iyo kuwa dadweynaha intooda badan goobta ku burburay, waxaana jira khasaaraan weli si rasmi loo ogeyn intuu gaarsiisan yahay ciidamada dowladda iyo goobta gaariga xiray iskooyska sayidka iyo dabka, iyagoo diiday in dadka gaadiidkuba isticmaalaan. waxaana goobta ka socda howlgallo lagu nadiifinayo laamiga burburay qaraxa iyo dhiigga dadka ku waxyeeloobay qaraxaasi. waxa lagu sheegay baawarka sigo cararaya dhanka dabka ka imaaday odoosan la soo ogaaleen waawo soo iska socdano maala walaanigani oo sarahaana saas kaga cararay oo iskaga sii gambaday ilaa waa sii kufnaatay dumar iyo rag meesha waa la wada dudayay. marka waa jugugooda maasha allah meesha waa bajaaji badan iyo hanti badan waa ku khasaartay. qaraxyada ayaa magaalada Muqdisho ka noqday kuwa xiriira iyadoo xalay qaraxii ugu dambeeyay xalay ka dhacay gaarka iskooyska Bakaaraha.